galbeed iyo magaran islaam laba kala laha haay anaga dadka oo dhan baan waxa waxa ilaahay abuuray oo dhan ha aya noocadawa sax marka waa anagu farsamiyo iyo jiraa ruuxan kala soconaa ayaa aqoon baan kaga soconaa waniga ku soo diray yarkii dhibaatada suuriya ku iskareeyay haay gidaar wax ku qoramay suuriya uu duntay ba sax problem qaadu mar bilaabmo lama soo qaban karo hadday faraha ka baxdo sax dadkaasa kala kaxaya dadkaasa dhibaatoonay dadkaasa iswaaya dhibaato waa dhibaato magaranaysa marka ilaahay nabad aa adkay aadkay midda kale dee nimankii cabdi xisi iyo nimankii habar yuuris oo way soo gaadeen ciise muuse ninna way dileen lixna waa dhaawac warni o meel baan ku arkay odayadan dee aanu qola meel istaagto aanu garanayo bal dad ilaahay meel ku wada abuuray cabdi ciise abubarkadlaan u tegi jiray waa qolada muftaaxa abubarkadlaba haysaa sax abubarkadla soomaad arag ha ayaanu siyaaran jirin yaraantiyo lana geyn jiro cabdi ciise qabiilka laydhaa daacida kale ayaa muruudkaba waa iyaga sax haddii halkaa dhulka lagu haysto oo ciise muuse oo dacarburuq iyo buur dushee degin sida daayeerka uga soo dega cudurkii waxaa lagu tallaalay habar awashan galbeedka sax kuwaasi beera iyo waxbaabay dhul waa dhulbalaarsiyo beerba inta doonayaan moogti laakiin kuwani waxba ma beeranayaan maxay dadka dhulka ugu haystaan sax waa fidmo laakiin daa iska celiyaan sax dhina cali ka hore oo isagu maanta hadlay wuxuu yidhi way maqlaysaa suldaan nacam toos dhina cali ka hore wuxuu yidhi somalilan ciddii oo golun hadda baaldegta inta kale guryihiina ku jira sax inta aan doonin inay dabaaldegto da guryaha ku jira da guryahooda sidoo ku jirayaan sooma soo adeeganayaan sax yaa laakiin yaa lala doonanin halkaad ku dabaaldegaysaan intii somalilan doonaysay gurigaaga ku dabaaldeg inuu ilaabayay sax inakaayna waad ka arkay ciidagal u kala qaybinaya baha duqsiyo baha kobojaayo abtirsiimo kale u kuu samaynayaa haay haay waa munaafaq weyaan ilaahay ka go-ay marka waxaa leedahay warni o anigu talaan hayaa dadka reer somalilan ee doonaya somalilaannimado axmed yuusuf yaasin wuxuu yidhi yaa doorasha midka sugaya waa habeen ma jira buu dhi habeen nacam nacam laakiin xabadda keliya waxaa la siiyaa afar dollar lacag hala soo ururiyo aynu dhulbaata kula dagaalano bal ka waran bal ka waran dadku madaxda waan ayuu waxaa ku leeyahy sax in dadka lagu laayo lacag oo lacagta doorashada iyo lacagta etimateka iyo waxaasoo dhan ayuu ku leeyahaa lagu dagaal galo sax laakiin anu mid talada anu ayaa waxa waaye dadkan somalilanta doonaya somalilanta jecel war inta iyadaanu goosanayna dhaho reserve area aynu doono howda reserve area iyadaba ingiriiska maamulayey etoobiya aan la dagaalano nidhaano dhulka iyaga ingiriisku naga bixiyana soconay sax markaasaa somalilan la aqoonsanaya laakiin dadaan ku doonayn ilan ingiriis ay naga bixiyaa oo baraha laga xukumi jirayo haddii kale intaa dhulaano soomaaliya foodha la qaado inta somalilan ogolay hagoodo dabeedna aynu ku darsana etoobiya in cabjir ayna xukumo xaggana daarood baa inaga jooga xaggan daarood baa jooga ya waa gartay marka waxaan leeyahy waan isku tago oo itiin maygan aynu go-aan gaadho oo aynu etoobiya ku darsana soomaaliyana wayna fasaxaye sax inta doonaysa somalilan laakiin dad aan doonayn ha ku qasbin sax marka waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa aynu etoobiya horta anagoo haddaanu sabaroonahay inta iyada haddaanu goosano etoobiyaanu ku darsanayna waay turkay halkaas u joogaa sax daaroodna anagu xukumo sax laakiin nin isaaqo dhul aanu isku haysano soo durkayo soo durkayo gabilibay qaata way waxaqaatan kalama mashquuja weligood dood may arag sax seelacbay sheeganaya arrimikana sax ya ha marka waxaan leenahay anagu aanu kala hagaagaynaa haddayna hadhow tolo o dhan habar magaalaanu habar magaaliyo habar xabuulshay u kala baxano habartii magaaladanu hadday hadhow odhanayaan intii magaalada hay habartii magaalada magaalada ha
هبر مغالي هبر مغالي شيخ هبر مغالي هبر مغالي هبر مغالي هبر مغالي صح يا ها مركز سلطان وحلال هاي تتكاسنا إذا كله أو مركز غير إلا أيو نهر بروك إلا أيو هركيسة هركيسة عودكو وين تدكتا صح يا صح إلا نلقوان وقرن إلا ونمرش لون مغاناي هاي لكن دي عدي ما أنت سيدي عبر وشي الكلام قلبات قلولو الرسانية نلقى محاكو فلاي اللي يوطان عيسى موسى الضعير كي رعاني صح صح
إيج جبهدي يا نظام مركا عاد في فلوس السمينيسي دي النظام كالنظام كالدولي هو أما كده ده هنقضي أما أفريكان هنقضي أما عرب هنقضي النظام دولي دي هو النظام دولي دي تركتو أما وحا حتى أما يعني حدي دولي دي نوا إيه حنتية لتقاءة لوك يديني كمسؤول تاعي بيعني كمسؤول تاعي كورنتين هيني مسؤول كتاعي وحبرشان هيني كمسؤول تاعي دكتران هيني مسؤول كتاعي قرر لماذا هتوا إنت دنتكو وين دم نظام أسنى مركي ودن كان سوق شيء يدو سياد برود مي أرييني وحي أريي سيولة تقال مثل نظام دولة ديبا هاي إلي بابي سوء أي ستو كاس النظام أي دالك حكومة سي داد كلا هاي كوبرتو عقليات كلا كوبرتو فكر كلا كوبرتو أو إمي كوحا النور هادان ما أنتو دا دخلين أتغارين ملو كلا ما كلا لها هل كان محاوين دولة دا كان مسؤولة قرن كا ورمر كان تغو قول بل ما واحد رجت فرم هرجيسة إلا عارق أبو ميلا بنان ميلا بنان بقول ولا ليه هالكن ولا ليه ولا ليه هو ياله غير بالباب هالكن ليه بالبحر تي وام حي وام إيش القبض أم حوك السماينة يا بيربا وثونة بيربا ما هي ما واحد جرو دولة نكية قفصنا رول أربعة السماينة يا بير أوكي ما هي بير تطاي إنت هاي إنت وان كوي من هنا بوسارة بيرها ما أدور مايا عشور على وشك يجري دو وحاني كرين نيو وليبا والله يساق أسرع الله دوك أوسك ويقارت يدو على خصفين وقورنا لغو تاقين وعسكرنا لغو تاقين لقال لغو حنوشي عشور بضب على بحيام سنوك ما تخصن عشور تبيحي دو دول أوسك وحايستو قربة جوغة مركو سلطاني يمادو أدك إيبش لوكي وحو نقضي بانكي بو نقضي وحاوات اللو أورانا يو عقليا لوكا ولوك لعكت هذا لوك الجري وبريدو كوكا هذا ايه مركاني وحاو اسكولا هنا يو ما هوح امي قبل عمي ولوم تايم بري يقوري سي سنتو حيالي خلالاتك اي سمي سوية صوماليا مروال بدل كوالك ولا وزدقنا دقمو ولا وزدقنا هلو كلابنادو نين ارنهي انك هكا كوكاشنا انك على ميتشورين تاقسيماتك ولا وزدقنا نين كبريك جوغا هاتو بابوغا اتماتو اغارتي ماتو واتي تجوما يسمنا على الورنك شري صح مركا اسلم نظام دولة بيبابيين اسف دي نظام دولة بيبابي يو اسي نظام دولة بيبابيين وداي دعبي كانين مركا هول بانت كتب عديني قبائل كاها واحي لدقالمين سيستماتيك دولة نمي لدقالمين المرحي وايسين دولة نمادو انو سيال برغو قريجيسة كسو سمايستو يدل لغو سو سميهو وحان اوضان دعيا مريحان سو كسو فكرينو فكرده أنا مريح قليه عقلي غير إيه سومالي قصة سوف كرا وقولي أوارني سياد بقى عقلي قال لك قد الله حيوصل بعده لأن كواسنا هرتاع إنه كواس إنه على هذا إنه هرقل إنه كواس سياسي إنه مركا إن تنكر مركا هوس سوت عدمو إن ما كان عيسى موسى هبريونس هبريونس نيو وسكور وسكور رسمتها سو نما كان دولة ينام هي عيسى موسى maana walba soomaali wax jira barbar anaga ale oo ay habar jale anaga ale ay habar u sii ka baxa soomaali oran ee waxaanu warwaraanayaal soo tuuladan ma aha aniguna meel yar oo bogcad oo ciisan musdigiyo aan fariin istaraatiijiga qabsan laa aniga halkaas ee dhiri digaya jujugalkaaga joog sax markay qeeriyaan oo aduguna tan madaxeed baa aragu oran laha hada ma fahantay sax marka waxa way marku qofku gulaado aabaha wasadu gulaado hooyada wasdi salaam aleekum wadu gulaahay aleekum salaam hadii aad arag sax looma baahna jaafa jirka yeli siri marka habar yunis balownimo waxa yara haysa dulkan warimakan system bay ku dagaalamayaan system kana waxa weeyaan ma afar tan mayan ee waa qiso jaamiiciin iyo professor iyo wax garad iyo indheer garad koodi ba ku dagaalamaya xisaabtu intay arkaysan maaha waxa ka dagaalamayaan midkii dhulka waxa nimankan ciiriyay
dul yar baad ku nooshii waxa xiriiray dulka mid kale ayaga bilaabay laakiin ninki kana saara ayaga waxa bilaabay inay ku lukaale barbara oo lukaale halkan marka waxa loo baahay ay ragii la dhigi laha oo markay abar jiray aadan dulka baxay raado no problem idinku halka miyad ka guuyeen miyad la dhigi laha annaguna halkaas isla dhigina adeeg marka waxaan oo dhamiba kullu inta fida geel horsa Soomaaliland iyo sumuumadan iyo waliba inaga gaar ahaan marka siyaasi soo ay Soomaaliland horta ceeb ay ku tahay oo wixii ku dagaalama jireen siyaasi raacay kan oo qoray fogaadii banoo qabyaalad buu ugu sameeyay oo nacdi imika wixii akhriyay oo dhan ayaga baa isku sameynaya maanta ma akhra laga akhra laga soo talinaya maanta ayaa isaysa soo ceyso duriyada duriyada Soomaa maanta ayaa maanta hor galaya maanta ma jeerteen iyo farxaan baa hor jooga yani ayagu waxaan ku tusay dadkan inaanay ka kacsanayeen in xukuumadii siyaad bare kursigu baa laga eriyay habankii eriyadeen nidaamkiisina way daadiyeen oo way baabiyeen waayo nidaamkiisu nidaam la isla xisaabtamayo oo dadka dadka meesha allaale meesha doontid baa degaysa meesha doontidna waxbaad ka soo saaranaysay taqsimaadna waa taqsimaad dhulkana ummadda ayaa leh qaranka leh waxa weeyaan qabiil gooniyana ma laha dad gaarana ma laha aw kala badnaayeen deegaanka sayd loo kala degan yahay laakiin macnihii ma laha dee dhulka oo dhan ilaah baa leh haddana waxa weeyaan dad ilaahay ku abuuray haddana haddana dad baa mas-uul ka ah oo dowladnimadii baa mas-uul ka ah marka dowlad ma naqaano waxay kala buuqayeen dad baa moodaya waxaan inay maanta yihiin ilaahayra umaha waxaan war waa soddon sanadood baa wax laga shaqeynayay marka iminka miilada marka la aaso waxaa loo aasaa ciidanka soo baxaya cadawga ima doona inuu meesha marku soo maro ay ku qaraxdo Soomaa ee waxaan inagu qaraxay rag baa dhisay ee dhigay wari arayn wixii ma inagu qaraxay maanta waxaad kaloo ka warantaa ninkii ina soo buuxa loo diray ceeri gaabo fidmadii inuu soo inuu fidmadii ceeri gaabo sii huriyo ayaa loo diray xaggaana xaggana cali sayid xaggana ninkii reer nuur waxa la yidhi lama aasayo aleenka ninkii looma dilin awal baa fuma laga sheegtay ninkaa in la dilayo laakiin mag baa la rabaa nimanka ee la siiyo qaar baa maqlayay loor wadiyan baa la siinaya horido alla maxay sheekay ku nacay kan ina sulubna ina sulubna ina sulubna ya ina diide ha wado marka ninkaasina waxa weeyaan war sideeyaa adigoo caynaashiyaashii isbuli wuxuu ahaa jid ma garanayo qolada sunbu haayo waxa uu isdayacaysay kelin jira degin marka waxa uu isagoo la yidhi dee xarkihii aad furfuri jirtay ee alaa ula jiray anaa xabar yuuniskan baarqab u ah anaa u sarreeya alaa suldaankooda ah kitaabka yar bay akhristay xogtay marka kitaabkii baa la leeyahay bal inaad bariga ku shaqeeyeen kale marka waxaanu eegaynaa ina suluub iyo bal reer barigii bal maanta ay halkay kala baxaan waa isku yara degineynaa marka laba miduu bay noqon waa nimankii reer bariga ah ee ama habar jeclaha noqoteen ama habar yuris ha noqdeere iyo ina suluub kubadda la dhex dhigay ama isaga hordal u noqon doontaan oo aad u shaqayn doontaan ama kabihiisa soo kulunayd oo aad soo karkari doontaan marka kulan waynu ka shaqaynaynaa dal ceergaa waynu la hadlaynaa dadkaynu ku shidaynaa isagoo waalan buu soo bixi doonaa nimankaa sacad yuurisna waan u sheegaynaa leena hooy idinku yan kaarkii idinkaa maalmahan idinkii baxa kaar kale idin marsadaaye ku dhaqaaqin ha la qabta nimankaana marka taas ila suluub dagaalkeedii imikaynu gelayna qodobka labaad muxuu ah qodobka saddexaad halow qodobkii saddexaad ii soo sheeg waxay ku leeyihiin waxyaalahan ka yaaba weyaan oo
كيابي مانتا وحنكي أيغو استبصرة أو برالا صو كاي أو إذا ما صور صدي أو أبري يوسف أنا هاي هاي إذا موزان ولغا هاي يا ميتك لو حالي يا بي ما له تلهشي مركز وحي ميت جيش أحمد كلاير هذا إنك جاي مركز نبكي تقول كذي شو قاري وقال شيو سمعتنا وفرت مركز ويني ده ويا لما يشوف كروه عشيش كاسي ما ليه كروه مركز على